geedi general trading company waxa uu ka mid ahaa kambaniyada sida weyn uga dhaxmoqday bandhigga carwada sideedaad oo maanta ka furantay magaalada Hargeysa waxaanu kambaniga geedi madasha carwada ku soo bandhigay alaabaha kala duwan ee uu iibiyo isagoo ugu bushaareeyay macaamiishiisa in muddada ay carwadu socoto uu sameyn doono qiimo dhimis ballaadhan mas'uuliyiinta kambaniga geedi oo ka hadlayna waxa ka mid ahaa hadalladoodii waxaanu anagoo kambaniga geedi general trading ay waxaan ka soo qayb galnay carwada sideedaad sanadka ee Soomaaliland marka waxyaabaha dibna wax ka weyn dhacay anagu aanu leenahay noo khaas ah waxa weeye caanaha baraankaygu waa caano waliba waxa weeye magaca badda duwana wey leeyahay waliba magacaanu qaadanay waa magacyada hablaha ta waxa noogu taalaa shaariqa imaaraadka noogu taalaa laakiin halkan waxa weeye waxaaga waa trade oo halka qaybti lagu iibinayay marka waddan shanta gobolada Soomaaliland halka hawlgala dhammaan Soomaaliland halka hawlgala marka waxa weeyaan customer-kayaga iyo dadka noo macaamiisha anagoo ka faa'iideysanayna fursada carwada awgeed waxaan ugu baaqaynaa in nacamtiya markii ugu horeba deeyay nacamti wax nooga ibsan jiray si fiican wax nooga ibsan jiray waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan nacamti buntada ay socoto carwada oo anagoo waliba qiimo dhimis fiican iyo wax weeye raaligelin fiican u samayn doona haddii ilaahay insha Allah anagoo geediya maanta waxaan ku soo bandhigi doonaa meesha product cusub aanan dalka wali hore loo keenin product-kaas oo ah milkshake oo waliba boda oo wali dalka hore loo keenin oo ku cusub adduunka waxaan aad iyo aad u mahadcelinaynaa shirkaddan partner ka nahay ee idinu Soomaalidu leeyihiin ee gacanteeda ku sameysa caanaha tirada badan aan horteeda yaalla Ifti Middle East factory oo ku taala magaalada Sharjah ee waddanka Imaaraadka ayaan aad ugu mahadcelinaynaa waxaana haynaa caano yu kala duwan sida ka muuqato hortaada waa strawberry iyo caano isku darsan oo boodhara iyo caano fiimto boodhara محمد عمر طارق السار تي في هرقيسة